muqdisho wili waxaa ka soconaya banaanbaxyo rabshado wata isla markaana loogu soo horjeedo dilkii xalay muqdisho loogu geystay laba qof oo shacab aha sida la sheegay dilka waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya dilka ayaa ka dhacay isgooska Jubba ee magaalada muqdisho waxaana loo geystay dad xilligaasi guryahooda ku sugnaa halkan aan idin kala soo hadlayo waa wadada isgooska Jubba ee magaalada muqdisho waxaa soo buuxdhaafiyay dad iyo fara badan wajiyadooda waxaad ka dheehan kartaa sida ay ugu xuyihiin dilkaasi qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in cadaaladdu ay hor keenaan askarigii falkaasi ka dambeeyey ayna sii wadi doonaan ilaa dowladda Soomaaliya go'aan ay ka soo saarayso ummadda Soomaalida horta wixii dhibaya in lagala yaalo wanaag badan dowladda waxaan u sheegaynaa horta ummadan Soomaaliyeed ay xukumeen maahane dhulka xukumeeyso haddii dadkii la xukumi lahay la dilo hal malaad waddanka laga buubsho iyo hal la dilo iyo hal la xiro laga dhigo dowladdu horta derbiga xukumeeyso dad ay xukumeeyso horta saasaan u sheegaynaa aniga shakhsiyan ka soo qaad aweys maxamuud gacal leeyda habeen hore Sancaanka lagu yeeyay waxaan deganahay Daarusaleem dhibaato iigu xun hadda macnaha ugu yaraan hadaan ugu yaraada 15 sano ma lugeyn intaas 15 sano waay waxaan ka shaqeeyaa dekedda hal saacaan ku gaara Daarusaleem aan deganahay hal saac waa la gaaray xageed u socotaa hal lagu yeeyay war hal saac danta ku gaarsiinaysa dowladuna danteeda gaari ma karto shacabkuna dantiisa gaari ma karo dadku way isku wada danaystaan in la isku danaystaa wanaagsan haddii macnaha dadka macnaha qof aniga hadda ka soo qaad meelan deganahay derbigaana lagu wada wareegsaday waxaa la yiri macnaha islaana foolaysa gurigeyga shaqaana jiraan anigana meela laygu godoonshay islaantina guriga ku foolee yaa uu muslim horta dowladda laga rabaa wixii uu muslimo waxaan u sheegaynaa dowladda marka dadkay xukuntaa derbiga ma xukuntaa dadka muslimka dhibaatada ay ku hayso ha ka daydo inoos oo hal hal saac ilaa 10 daqiiqo lagu dilay jubo gaar ahaan boondheer ay ka xisaabsan tahay wiil iyo gabar oo malta dadu biri dhalan inoo guryaan lagula dilo ayaa maanta soo banaan baxnay banta uma soo banaan bixin dhimashadaas ayaa khiirna u keentay anaga gardar nagula dilay dowlad farmaajo waxaa ku codsanaynaa inaa iskarta la baxsi oo qoryaha laga dhiga maanta kadib oo kariini bakti inay cabaan anaga cabaan ulaa inaa guryaan dhexdiisa oo wax ka gada karin maanta waxaa meed loo yahay ilaa hadda si adhiib raaqda na diidan tahay meed gurya yaalaan dhaqooyo ku jira labada meed inay dowlad diideen waraaqadii hadda mar dhow la soo saaray oo meedka lagu duuganayay ee diideen si adhiib raaqda laga keena xal la geeyay meedadka meedka lahaasi maanta waa la wareejinayaa ilaa madaxtooye wiilka la dilay dumaashigay waaye gabartaana waa yar u yahay waxaa lagu dilay qalad gurigiisa dhexdiisa lagu dilay wuxuu haleeyana ma lahan gabadha waxaa tiri oo umul ay alaabtaan ila aruuri haddii banaanku dili lahaayeen xataa walaxay ahaa laheed laakiin guriga dhexdiisa lagu dilay dowladda waa qaldan tahay waana qaldan tahay ninkii oo xoo dilana soo baxshaano hana keenaano haddii cadaalad jirto oo soomaalinimo jirto oo muslimnimo jirto ma fahanteen ani dowladda alaabtaan u sheegaya xalata cala qeyre iyo madaxweyne farmaajo haddii daacad qabaan muslimkan soomaaliyeed oo saan dhibaatada u haysa oo gurigooda lagu dhex dilaayo ha ka hadlaano cadaaladdana ha keenaano ninka la dilna waa adeerkii xasan cali cadaawe xaq daraana lagu dilay waxaa rabaa xaqiisi in loo dhacsho madaxweynaha farmaajo oo dadka soo amray iyo xasan cali qeyre waxa uu sheegayaa adeerkii in loo xaq dhacsho ay cadaalad jirto in loo xaq dhacsho adeerkii xasan cali cadaawe iyo gabarta diristooda allah naxariisto banaanbaxana ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda soomaaliya ay sheegtay inay soo hormarisay waqtigii loogu talagalay banduuga oo laga dhigay hal sac taasoo weli cabasho ay ka qabaan shacabka reer muqdisho cabdiraxmaan waabiri somni news muqdisho